marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madax bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, ilaahayna ha idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 49 faqrada 3aad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo 129/92. Markaa kaasaynu raacaynaa qaabka siiqada aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Ilaahay tawfiq. Marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas qabateen, dadkii dheeraateen. Waa qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, markaa ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publicgii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badan ay bilaacamal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Markaa in Ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Taw dambeyse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ah ee uu sida ku meelgaarka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Markaa taasun baan odhanayaa. Waanan aada baan dee ugu faraxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasa kusoo koobay aniguna waa mahadsantihi. Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaad sharciyadii aad mas-uuliyadda ku qaadaysan aadtii qodobka ugu dambeeyey. Waan idin ducaynayaa in hawsha ilaahay idinku asturo. Dad waaweyn ooda mas-uuliyiin aad tihiin ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka hore walad ka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha allahu inaa xilkaasi wacanuga soo bixi doontaan dhammaanteen.